gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Umar Maxamuud Maxamed Umar Firish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir kaasoo todobaadkii mar la qabto. Kulankan isaga ah oo ay goob joog ahaayeen gudoomiyey ku xigeenada maamulka gobolka, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska, gudoomiyasha degmooyinka, taliyasha saldhigyada ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah. Waxaan ugu horeyn loo mahadceliyey ciidamada amniga ee qaabilsan amniga caasimada sida ay ugu guuleysteen sugidda intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Rabadaan iyo sida ay ula shaqeeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Saalax Umar Xasan ayaa faahfaahiyey nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee shirkan ka soo baxay. Shirka todobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir waxaa todobaadkan loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta amniga iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir booliskiisa iyo dhammaan taliyaasha saldhigyada. Runtii waxaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka ugu mahadceliyey shaqadii ballaarneed oo ay soo qabteen bishii Ramadaan ee soo dhaafnay, iyadoo aynu ognahay in ay dardargelin xooggan ku sameeyeen amniga magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shirkan waxaa loogu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda, iyadoo aanu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka shacabka ah ay qashin ka dhigayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo sababtay amni darro la xiriirta in bambaanooyin halkaasi ay ka qarxaan. Maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan soo saari doono awaamir ku saleysan sidii loo ganaaxi lahaa dadka iyagu dhigaya bacaha qashinka waddooyinka. Nadaafadana runtii la dardargelin doono, iyadoona sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha shirkan loogu hadlay, maadaama muddooyinka u dambeeyey lala daala dhacayay coronaviruska, ilaa iyo haddana aan ku xamdinayno inuu hoos u dhac ku yimid cudurka coronavirus, dakhligana uu muhiim u yahay dowladda hoose xamar, taasoo qayb ka qaadanaysa sidii kaabayaasha dhaqaalaha dibudhis loogu sameyn lahaa haddii ay noqon lahayd waddooyinka iyo goobaha kale ee danta guud iyo weliba waxbarashadii ay qayb ka qaadan lahayd. Cabdullaahi Gacmo, Aerial TV, Muqdisho. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diraa ku heli kartaa adeega eDahab.